maanta iyo maalintii ay tababarkan bilaabayeen inay kala duwanaan doonto waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo shaqo weyn ka qabtay in macadkan la furo, manhaj loo sameeyo, muxuu agaasimo loo yeelo, curriculum iyo manaahijtooda la diyaariyo. In tababarkii UN-ka loo aadi jiray maxkamadaha iyo maamulkooda iyo baahiyaha dhinacooda ay ka imaadaan oo hadda iyo wixii ka dambeeyana ay noqoto wixii loo baahan yahay iyo waqtiga loo baahan yahayba in de macadka iyo agaasinkiisa iyo maamulka garsoorkaba ay hogaamin doonaan hadduu ilaa yidhaaho. Waxaan rajaynayaa isbeddelkaas muuqdo in laga arki doono maxkamadaha heerarkooda kala duwan, dhiig cusub baa lagu soo kordhiyey muddooyinkii u dambeeyey, dhinac walba ahaato garsoor iyo shaqaalaha nuuc walba ahaayeen kaaliyaasha. Marka waxaan rajaynaya in isla jaanqaadi doono sida hore looga dhawaajiyey kaaliyaha lafdhabar u yahay dacwad. Meesha laga soo galana waay garsoorka, oo kaaliyihii markii loo yimaado haddii lagu qanci waayo waxaa laga yaabaa garsoori intaa la gaana hataa qofkii cadaaladda soo doonto inuu ka niyad jabo. Marka kaaliyaha labiskiisa, habdhaqankiisa, wixiisa dhan hadii wax isbedelaan garsoori iyo wixii ka dambeeya inay hagaagayaan. Maxadaradii iyo shaqooyinka aqaba jirteen isbedelkaas inuu ka muuqan doona rajaynayaa. Qof walba oo garsoorka ka shaqeeya waxaan rabnaa inuu muuqaalkiisa u ekaado muuqaal ka duwan muuqaalka bulshada caadiga ah, haybadiisu ay ka duwan tahay haybadda kale ee dadka. Maxaa yeelay ummad dhan ayaan masiirkooda go-aanka gaaraynaa. Qofaan leenahay qofkaas waa hala dilo, qofaan xorriyaddii ka qaadaynaa. Marka usluubkeenna iyo habdhaqankeenna iyo sida aan dadka ula tacaamulayno iyo sida aan usoo dhaweynayno iyo inaad noqoto qof xirxiran oo ilaaliyo xogta iyo sirta xafiiska inaad noqoto, waxyaabaha ugu muhiimsan oo kaaliyaha laga rabana waxaa waaye inuu wanaagga ka bilaabo naftiisa marka hore. Waxyaabaha la idin barayay waxaa lagu saleeyey baahida ay kaaliyaashu ay qabaan. Waxaan rajaynayaa tababarku maadaama uu idiin dhammaaday, hadda wixii ka dambeeyo baahiyaha aad qabtaan inuu adinka idinka yimaadaan ood soo codsataan tababarada aad u baahan tihiin, meelaha aad u baahan tihiin, xirfadiina in kor looga qaado inaad adinku soo codsataan aan rajaynaya. Haddu aan la idmo, meeshan talawadaagaa la wada yahay, guddoonka dalka, garsoorka dalku iyo adinku dad wada dhallinyaro ah oo dalkan inay wax ka beddelaan, sumcaddii iyo haybaddii garsoorkan ay sare u qaadaana la wada yahay. Waxaa muhiim noo ah in systemku uu guuleysto, muhiim noo ma ahan in guddoomiyaashu ay guuleystaan. Waxaanu rabnaa inaad idinku noqotaan garsoorayaasha berri, ma rabna inaad ahaataan kaaliyaasha inaad sii ahaataan. Waxaanu rabnaa inaad noqotaan xilaaliyaasha berri. Marka waxaasoo dhan waxa weeye wax idinku xidhan idinka. Marka mas-uuliyad weyn baa runta idin saaran, wax badan baa halkan idinka kordhay. Waxaas waxaa la rabaa insha allah inay shaqadiina laga arko haddii ilaahay ka dhigo. Anaguna waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu ka shaqayno in tababare kale oo kuwan kasii horumarsan inaad heshaan. Marka ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inagu anfaco waxaynu barannay, inagana dhigo kuwii shaqada ay qabanayaan ilaahay kaga cabsada, kuwii shaqada ay qabanayaan janno ku raadiya, kuwii shaqada ay qabanayaan cadaab inay kaga badbaadaan ka shaqeeya. Waayo adduunyadan inta la joogaya waxa weeye waa maalmo aad u kooban. Xataa haddii aad 100 sano gaadho waxaa laga yaabaa kiina halkan fadhiya ugu yar 25 jir yahay. Haddaad 100 sano gaadho waxa ku hadhay waxa weeye waa 75 sano. 75-kaasna waxaa laga yaaba maalinta 70-ka dhan inaad waxba kala garanaynin ama aanad maaragtay nolosha dhadhankii ay lahayd aanay kuu samaynayn. Marka waxani waa ayaaman macduudaad, maalmo kooban weeye. Marka taasna aynu ku talagalno meesha loo shaqaysanayo waa aakhiro, aakhirana halka looga shaqaysanayo waxa weeye waa halkan weeye. Waxaan idhaahdaa xamarna weliba marka la joogo iyo Soomaaliya dhimashadu waa ka dhib yartay dunida kale. Waayo waxyaabaha dadka dilaa ka badan ee yaala dunida kale waxaa yaala. Waxaa laga yaabaa in saad garanaysaan qof dhallinyara oo gurigiisii ka soo toosay oo soo labistay oo shaqo ku soo talagalay oo isagoo ku socda xafiiskii uu ka shaqaynayay qarax ku dhacay ama xabad ku dhacday. Imisaad garanaysaan? 100-laal iyo 100-laal baad garanaysaan hadday aanay 10,000 ahayn. Yacnii taasoo kale qof kasta oo inaga mid ah ayay ku dhici kartaa. Marka okay, adduunyadii dhallinyar baad tahay, wax badan weli kamaad samayn, noloshaadiina waad weyday, muddada yaraad shaqaynaysay wanaag maad samayn, dadkii aad u shaqaynaysay waad dhibtay, laalush baad ka qaadatay, eex baad samaysay, 25 jirna waad ku dhimatay.
أما صدق نشيرنا وتكون دمت ما حد في ليس أمر كانوا كاهر سيمبلي يعني واحد الرواقف وينو مش وقف فضل إنه كه جمر كاو شقلا قبانية متى قاند مالنت دمانيس لكن واحد هو طائر دمانيس سوما وحين نقوم كرتا مانتا وحين نقوم كرتا بري وحين نقوم كرتا مدكد marka sababta aan idin taa idin ku baraarujinaya wax weey qofku haduu inta adduunyadan ka yara tago maskaxdiisa ka yara saaro oo lahado war aakhiradii dhabta ahayd iyo meeshii lagu waray maxaa u dhiganeysa waxa ku abuurmaysa cabsida waxa ka dambeeya dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed